بسم الله الرحمن الرحيم waxaan shaki ku jirin in maanta dalkeenu galay xaalad mugdi ah waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeeni iyo mustaqbalka ubadkeenaba maanta la huuyay khatar aan indhaha laga qarsan karin waxaan maanta taaganahay in xafiiskii ra'iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la dul dhigo nasiib darro waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday oo looga fadhiyay door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30 sano ka hor waana caddahay halka uu dalka u wado waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas inayadoo abaara jiraan argagixisadii ay shacabka gumaadayso dhaqaalihii uu hoos u socdo hay'adihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan in ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan inuu kaarayaal rabo inuu